شغالها waxa la sameeyay barnaamijyo lagu hubinayo ama shuruuc in dadku u sinaado laba meelood oo muhiim ah mid waxa weeye shaqaaleynta iyo shaqsiyada dadka midna waxa weeye qandaraasyada miisaaniyada dawladda waxa ka baxaya labadaba in loo sinaado shaqaalaha dawladda wuxuu maanta taagan yahay 2,602,970 sanadkii لما كن يطلق في مركز كلمية أو قبطي وحوها سجالكم شبغل يكوب يكنتم شغال هذا الولد سنة كي تدوية طوانك لما كن يطلق طوانك وحوها أفرية طوانكم يستيد بغل يأفرية كنتم مانت لما كن يستحيى لما تنك سنة كي أتيبا كان ولا أفرية سنة أفرية طوان ما ينام ديارتي سي waxa uu maraya 22,000 917 taasi waxay noqonaysaa kororka shaqaalaha inta uu kordhay 14 sano iyo dawladdu rabayti ay kordhisay waxa la sameeyay xeerkii iyo miisaaniyadii hawlgabka shaqaalaha iyo ciidamada oo haddii la yiraahdo dhowaan laga hirgelin doono waxaana u dhiba oo qura sidii loo tirakoobi lahaa oo loo hubin lahaa mar labaad waqtigan oo joogno inta hawlgabka shaqaala iyo ciidamada waxaa la sameeyay xeerar fara badan oo hawlaha lama qaban karo haddii aan la sameyn xeerar iyo habraacyo iyo nidaamyo masalan maaliyaddu oo kale waxaa laga yaabaa in 14 ay samaysay in ka badan 12 ku dhawaad ama habraaca ama sharciga si loo gaaro halka la doonayo horumarka dadka inta la gaarsiiyo waxaa la sameeyay 74 xeer marka laga soo bilaabo laba kun iyo tobankii ilaa halkay dhammaanta joogno xeerarka badankooda waxay hirgalaan intii ka horreysay golaha wakiilada ee cusub aan la dooro golahan la doortay ee golaha wakiilada oo dad dadaal soo doortay oo xulay oo sharaf leh saddex sare ay joogaan waxay ansixiyeen hal xeer oo kaliya